Si aad u kaydiso hadhuudhkaaga, waxaad u baahan tahay inaad marka hore qalajiso. Si kastaba ha ahaatee, waxaad sidoo kale u baahan tahay inaad hubiso in hadhuudhkaagu qalalo oo aad kaydin kadho. Haddii uu badarkaagu aad u qoyan yahay, wuu ku tayabeeliyaa kaydka. Filimkan soo socda waxaan ku faafinaynaa sida loo fiirin karo in hadhuudhkaagu qoyaan hoose leeyahay oo aad ku kaydin kadho. Badarka waa inuu lahaadaa qoyaan ka yar ilaa 14% markii la kaydinayo. Digirta waa inay lahaataa qoyaan dhan 12% ama ka hooseeyo si loo kaydiyo iyadoo wanaagsan. Hadhuudhku waa uu sii adkaadaa marka uu sii qalalaayo. Waxaad isticmaali kartaa cusbo si aad u go'aamiso in qoyaanka hadhuudhka uu ka sarreeyo ama ka hooseeyo 15%. Cusbada qalalan ayaa qoyaanka ka nuugi kadha hadhuudhka. Halkan waxaan ku sharxi doonaa sida cusbada loo isticmaali karo si loo go'aamiyo qoyaanka mirahaaga. Waxaad u baahan doontaa dhalo nadiif ah oo qalalan oo ah ilaa 750 ml ama 3/4 oo litir oo leh dabool si aad hawada ugu xirtid. Waxaa sidoo kale u baahan doontaa 2-3 qaado ama 20-30 gram oo milix ah. Haddii aad heli weydid dabool gijin kara afka dhalada, waxaa ku gijin kadhaa gabal caag ah, waxaadna kula gijin kadhaa xirig mise laastiig. Waxaad kaloo u baahnaan doontaa 2-3 qaado mise 20-30 gram oo cusbo ah. Waxaad u baahnaan doontaa inaad hubiso in ay cusbadu qalalan tahay marka hore. Waxaad ku gaari kadhaa sidaas inaad cusbada ku shubtid warqad qoraxda kulana hoos dhigtid ilaa 3-4 saacadood. Waxaad u baahnaan doontaa inaad hubiso inaad cusbadu qalalan tahay marka hore. Waxaad ku gaari kadhaa sidaan inaad cusbada ku shubtid warqad qoraxda kululna hoos dhigtid ilaa 3-4 saacadood. Fragment 11. Hubi inaad cusbada walaaqdid 3-4 saacadood. Cusbada la qalajiyey waxay u baahan tahay in lagu rido shay qalalan oo la xiri karo. Waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho masaf markaad cusbada ku shubaysid weel yar. Ku rid 250-300 gram oo hadhuudhkaaga ah dhalada 750 ml, kadibna ku dar 20-30 gram oo cusbo la qalajiyey ah weelkan oo dhalada si adag ugu xidh daboolka. Waxaad u baahnaan doontaa inaad si xoog leh u xidho dhalada 1 daqiiqo. Markaas dhalada ka tag si ay u kala degto ilaa 15 daqiiqo. Haddii cusbada ku dhegto gudaha dhalada, qoyaanka hadhuudhka waa uu ka sarreeyaa 15, mana aha in la kaydiyo. Waa inaad sii wadaa inaad qalajiso hadhuudhkaaga, kadibna markuu hadhuudhkaagu sii qalalo waxaad ku celin kadhaa baaritaan mar kale adigoo isticmaalaya cusbo kale oo la qalajiyey. Mar haddii cusbadu ku dhegi weydo dhalada, markaas qoyaanka hadhuudhka ayaa ka sarreeya 15%. Kadibna markaasna waa ay habboon tahay inaad kaydiso hadhuudhkaaga. Adoo adeegsanaya farsamadan, waxaad kor u qaadi kadhaa tayada dalaggaaga. Badarkaaga waxaa lagu iibin karaa suuqa qiimo sare leh.